wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee jamhuuriyadda somaliland maxamuud jaamac warfa ayaa markii koowaad booqasho ku yimid magaalada berbera. booqashadiisan oo qaadatay muddo 2 cashe ah ayaa waxa uu soo booqday macjarada xoolaha lagu dhakhtariyo, kawaanka xoolaha lagu qalo, dekedda yare kalluumeysiga, iyo weliba warshadda dhowaan la furi doono ee qasacdeyn doonta kalluunka ee sakiya. sidoo oo kalena habeenkii xalay ahaa waxa uu booqday dekedda weyn ee magaalada berbera, halkaasi oo ay ka dhoofiyeen xoolo u socday dalka Cumaan. haddaba intuu uu booqashada ku joogay magaalada berbera waxaa warbixino kala duwan siiyey dhakhtarka xoolaha ee dekedda weyn ee magaalada berbera dowlad maxamed faarax iyo sidowaha wasaaraddaasi ee gobolka saaxil cabdikariin cismaan ciise cawaale. uu kormeer shaqo kusoo bilaabay 6 subaxnimo ilaa hadda soconaya. waxaan soo marnay maxjarka mutaxida, maxjarka aljaabiri, warshadda kalluunka ee sakiya, warshadda hilibka, qaybtana fiishta kalluunka, halkana waa xafiiskii bara saabka. waxa uu wasiirku ku qaabilay tiimamkii ka soo noqday daaweynta xoolaha oo ka koobnaa 15 maalmood oo soo dhameeyey. baabuurtuna waa kuwa halkan taagan, tiimliidaradii bay kala qaateen xogta. alxamdulilaah, shaqaduna weli way socotaa. maanta waa sidii subaxii hawl dheer baa nala gashay maanta. meelo badan baynu soo marnay oo kamid ahayd maxjaradii, ay kamid ahayd muxuu ahaa kawaanadii, neegfishkii, dadkii iyo shaqaalihiina waad la soo kulantay. shaqaalihii iyo shaqadii sidii u socoteenana alxamdulilah waad soo indhaindhaysay. hawshii sidii aad ula socotay maanta, tiimamkii maanta ugu dambeysa way soo xarodeen. shaqooyinkii shaqaalihii wasaaradihiinana waad iyagoo shaqadii qabanayana waad la kulantay. maantanana de nasiib fiican baabanu lahayn oo xaggii dhoofkii xoolaha iyo dekedii ayaa nala joogtaa. oo maanta waa markaba u baxaya salaala ayaan rarana oo u socda Cumaan oo ka kooban 2500 lo' ah iyo 5000 ariya oo qaadi doono. oo howlahoo dhanna de maasha allah si fiican baad nooga soo indhaindhaysay. waad kusoo dhawow gobolkeenna, kusoo dhawow shaqaalahaagi iyo dadkii aad mas-uulka ka ahayd. intaasi ka bacdina wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee somaliland ayaa waxa uu sheegay in booqashadiisana ay tahay u kurgelidda shaqada wasaaraddaasi ay ka socoto gobolka saaxil. aan kormeer howleed ku joogay 2 maalmoodba gobolka saaxil oo aan u kuurgelayay howlaha ka socda ee wasaaradda xanaanada xoolaha, hadday tahay maxjarada, hadday tahay kalluumaysiga, iyo hadday tahay xoolaha dhoofayaba. marka aad iyo aad baan garanaysaa nimanka shaqaalaha ah ee ka howlgala wasaaradda xanaanada xoolaha ee berbera ama dhakhaatiirta ah, waa runtii waa shaqaale aad iyo aad u qiimo badan. si wanaagsan bay soo dhaweeyeen, si wanaagsan bay shaqadii aan markaa aan uga baxnaa ay ii tuseen. siday hawsha u wadaanna aad iyo aad baan runtii ugu ammaanayaa. markaa hawshaanu imale waxa ahayd maadaama aan wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada xoolaha ahay oo aan ku cusub ahay wasaaradda, bal inaan soo yaro kormeero gobollada qaar oo aan shaqaalaha aan isa soo baranno hawshooda sida tahay in aan soo eego. markaa baryaanba waxaan kormeerkayga ka bilaabay waxay ahayd gobolkan saaxil ee berbera. waxaan ku xigsiin doonaa haddii eebba yidhaahdo burco ood weynaan saa u soo mari doonaa. markaa waxaa kale oo aan la kulmay shaqaale iyaguna aanu door hore u diray caafimaadinta xoolaha, tallaalkii iyo xanuunada ay qabaan, oo iyaguna aan maanta kula kulmay markay soo noqdeen magaalada. runtii iyaguna si wanaagsan bay hawsha u soo guteen, iyagana waanu mahadcelinayaa. shaqaale halkan aan kula kulmay cabdikariin oo kale oo sidowaha ah iyo dhakhtarka aad baan ugu mahadcelinayaa si ay soo dhaweeyeen, ay magaranaysaay howlaha ay igu fududeeyeen inaan meel walba ee ilaa maanta ay aan howlahoodii iyo magaranaysaay aan u soconay way iila garab galeen. waan u mahadnaqayaa. iminkana iyadoo ay tahay habeen, waxaan imid dekedii berbera oo ay xoolo ka dhoofayaan geel, ari, lo', tiradoodu ay gaadhayso 2500 oo neef iyo 5000 oo ari ah ayaa dhoofaya. waxayna tegayaan Cumaan oo salaalay tegayaan. markabkiina waa u diyaar, xoolaha caafimaadintoodii iyo wax walbana kelinkii horey maantay dhameeyeen. hadba 2 cishe uu booqashada ku joogay magaalada berbera,
wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa kaloo kulan la qaatay barasaabka gobolka Saaxil iyo tiimamkii xoolaha dhaqtarinayay oo ka soo laabtay daweyntii xoolaha. Wayasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.